qaybo ka mid ah Soomaaliya ayaa wali internet la'aan ah kadib markii uu go'ay internetka fiber optiga ah. Internetkan xadhigiisa oo soo mara badda ayaa Soomaaliya laga hirgeliyay dhamaadkii sanadkii 2013. Wuxuu hadda go'an yahay in ka badan 2 usbuuc. Sida uu sheegay wasiirka isgaarsiinta iyo boostada, $10 milyan ayay maalin kasta khasaartaa Soomaaliya. Wuxuu sheegay in hagaajinta xadhigu ay socoto lana dhamayn doono usbuucan. Haddaba arrintan waxay saameysay ganacsatada Soomaalida ee dalalka deriska ah sida Kenya. Axmed Faarax waxa uu ka mid yahay dadka ay saameysay ee jara tigidhada diyaaradaha. aad buu noo saameeyay internetka Soomaaliya ka maqan travel agent ahaan gaar ahaan xafiiska anaga Safari Global. Saameynta ugu weyn oo aan hadda halkan ka xusi karo waxa weeyo dadkii customerka oo Soomaaliya joogay inaan tigid u goyno way nagu adkaatay xafiisyadanadii Soomaaliya Muqdisho ama Kismaayo. haddii aan xitaa connection xafiisyadanadii Nairobi ama Addis aan uga jarno tigid qofkii Soomaaliya joogay wali wuxuu u baahan yahay in tigidkii loo diro email ahaan loogu diro. So uma diri karno haddaad qofkii emailkiisa aad ugu dirto internet inuu helo uu soo daabacdo datadii ma suurtagelayso. So marka saameyntaasuu nagu yeeshay saad la socotaba agencyga ama travel agentigu wuxuu ku shaqeeyaa internet waliba GDS ka aan ku shaqeyno ama software programka aan ku shaqeyno internet travel agentiga internet xitaa awoodiisu yartahay ma ku shaqeeyo. Marka sidaas darteed saameyn badan buu noo geystay dadkii gaar ahaan dadkii Soomaaliya joogay inaan tigid u jarna ama aan email ugu dirna aad noogu adkaatay. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan internetka iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somali adigoo ka galaya mobilkaaga.